الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu tawba, khaasatan aayaadkii looga hadlahayay nimankii nasaare iyo yahuudna waxay dhaheen cuseyr waa inan ilaahay, nasaarna waxay dhaheen ciise waa canug ilaahay. hadal afka ay ka dhaheen waaye wuxuu shabbahayaa kuwii ayaga ka horeeyey kaafiriinta hadalkooda allah dulleeyee si xaqa looga leexiyaa. waxay axbaartoodii culimmadoodii ka samaysteen rabbiyaalo alla sukadiisa. masiixii ina maryamo ahaana way ka dhigteen, mana la amrin ilaa inay caabudaan ilaah keliya maahane, laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuuna yuriiduuna. waxay doonayaan buu yidhi ilaahay an yutfi'uu inay demiyaan nuura allaahi, ilaahay nuurkiisa biafwaahihim, afafkooda inay ku demiyaan. waya'ba allaahu, ilaahayna waa diidayaa ilaa an yutimma, inuu taam yeelo uu dhammaystiro maahane, nuurahu nuurkiisa. walow kariha alkaafiruuna, kaafiriintu haba karahsatee, kaafiriinta haba nacdee, ilaahay wuxuu rabaa inuu nuurkiisa dhammaystiro, uu taam yeelo, meel kastana uu gaaro. ayaguna waxay doonayaan inay demiyaan, afkoodana ay ku demiyaan. tusaale waxay la mid yihiin qoraxdaa iftiimaysa ee meeshaa taagan, ayagoo raba inay afuufaan oo afuufitaan ay ku demiyeen. saasay markaa doonayaan, saasay la tahay. laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu nuurkiisa taam yeelo. yuriiduuna waa kaafiriinta ama mushrikiintee waxay doonayaan an yutfi'uu inay demiyaan nuura allaahi, ilaahay nuurkiisa biafwaahihim, afafyaalkooda inay ku demiyaan. waya'ba allaahu, ilaahayna wuu diidayaa ilaa an yutimma, wuu diiday ilaahay ilaa inuu taam yeelo uu dhammaystiro, an yutimma nuurahu, nuurkiisa inuu taam yeelo maahane. walow kariha alkaafiruuna, kaafiriinta haba karahsata. huwa ilaahay alladii waa allihii arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa bilhudaa, hanuun la diray, iyo wadiini alxaqi, diin xaq ah, liyudhirahu, inuu ka daahiriyo diintaas cala addiini kullihi, diimaha oo dhan dushood. walow kariha almushrikuun, mushrikiinta haba karahsadaani, xataa haddii ay nacaan, diinta islaamku waxay ka daahiraysaa, ay ka muuqanaysaa diimaha oo dhan korkooda. huwa ilaahay alladii waa ilaahii arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa bilhudaa la diray, hanuun iyo wadiini alxaqi, diinta xaqa ah. diin xaq ah ayuu ilaahay la soo diray, hanuun iyo diin dhab ahoo lagu hanuuno. liyudhirahu, inuu ka daahiriyo, uu ka kor qaado, ka muujiyo, cala addiini kullihi, diimaha oo dhan dhammaan dushood. walow kariha almushrikuuna, mushrikiinta haba nacaanuu ha karahsadaana. yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaahay rumeeyayow, inna kafiiran in badan oo min alaxbaari, culimmada yuhuudda ka mid ah, iyo waruhbaani, kuwa nasaara, laya'kuluuna, waxay cunayaan amwaala annaasi, dadka maalkooday bilbaatil ku cunayaan, rishwo iyo laaluush iyo waxyaabo la mid ah. inay kitaabyo gacantooda ku qoraanay sameeyaan, ay dhahaan haada min cindi illaah liyashtaruu bihi hamanan qaliila. saasay markaa samayn jireen. laya'kuluuna, waxay cunayaan amwaala annaasi, dadka xoolahooday bilbaatil, baatilnimo ku cunayaan. wayasuduuna, waxayna ka jeedinayaan haddana can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. waaladiina kuwa yaknizuuna keydsanaya meel dhiganaya addahaba, dahabka iyo walfidata, qalinka, walaa yunfiquunaha, aanana ku bixinaynin fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan.
dadka iimaanka lahow in badan oo culimmada yuhuudda iyo kuwa nasaara ka mid ah xoolaha dadkay baatil ku cunaan buu yidhi ilaahay. yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyeyow inna kafiiran in badan oo min alaxbaari culimmadii yuhuudeed ah iyo waruhbaani ruhbaantii suufiyadii nasaara laya'kuluuna waa kuwii cunaya amwaala annaasi dadka maalkooda bilbaatil si baatil ah markaa ku cunaya. wayasuduuna waxayna ka jeedinayaan dadka can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa. waaladiina kuwa yaknizuuna kaydsanahaya addahaba dahabka iyo waalfidata qalinka dahabka iyo fidada kuwa meel dhigtee kaydsada walaa yunfiquunaha aanana ku nafaqaynayn oon ku bixinaynin fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin aliimin cadaab aliim ah oo xanuun badan. aaway dumarka gasaca caana booraha uu ugu jira dahabka hal maalinna aan sake laga bixinin, hal maalin aan muslimiin dhibaataysan loo gedin, hal maalin ilaahay jidkii aan lagu bixinin. fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin aliimin cadaab aliim ah oo xanuun badan. cadaab aliim ahoo xanuun badan markaa ugu bishaaray. sidaa darteed baa dahabka iyo fidada waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu cadaab mutaysto. in badan baa waxaa la tilmaamaa sida keliya oo loogu badbaadi kara haddaadan iska dhaafi karin ay tahay inaad ilaahay jidkiisa ku bixiso ama aad sadaqaadka ka bixisay sakada markaa lagu yeesho. waa shay muhiim ah xaaladda noocaasa. waaladiina yaknizuuna kuwa kaydsanayee meel dhiganaya addahaba iyo waalfidata qalinka oo walaa yunfiquunahaa aan nafaqaynaynin kuna bixinaynin fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa. fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin aliimin cadaab aliim ah. gabar nebiga u timid baa layidhi 2 jijimood oo dahab ah wadatay. markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi ma ka bixisay sakada? markaasay tiri maya. ma jeclaan lahayd inuu alla kugu qurxiyo 2 siwaariyeyn iyo 2 jijimood oo dahab ah? way qabatay wayna tuurtay baa la yidhi. meesha i bartaa cad bay markaa uga tagtay. rasuulka sala allahu calayh wasalamna islaan kale waxay tidhi baa la yidhi mar allaala markii u keentay haadaa kanzun kanima kanziba haddaad sakada ka bixisa kanzi ma ahan. waayo kanziga marka la leeyahay waa haddaan xaqa markaa laga bixinin. saasay culimmadu qayb ka mida ku fasireen waaladiina kuwa yaknizuuna kaydsanayee meel dhiganaya addahaba waalfidata walaa yunfiquunaha aanana bixinaynin fii sabiili illaahi ilaahay jidkii aan ku bixinayn. fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin cadaab aliimin ee xanuun badan. yowma maalin ayay cadaabka xanuunka badan leeyihiin yuxmaa la kululaynaya calayha kanzigii dushiisa fii naari jahannama naarta jahannamo. inta la soo qaadaa sida alwaax oo kale loo fidina naarta jahannamaa lagu soo kululaynaya. fatukwa markaasaa lagu kaawadaynayaa ama lagu gubayaa bihaakya jibaahuhum wejiyaalkooda wa junuubuhum dhinacyaalkooda iyo wa duhuuruhum dhabarkoodaba. dahabkii aad saa isku lushay sakada aan laga bixinin ayaa waxaa lagu dhadhajinayaa dhabarka iyo jabiinada iyo wejiga. yowma maalin ayaa cadaabka aliimka badan ay leeyihiin ama yowma maalin xus yuxmaa la kululaynaya calayha kanzigii korkiisa kaydkii dahabkii qalinka inta la fidiyo lagu soo kululeeyo fii naari jahannama naarta jahannamo. oo fatukwa intaa kadibna lagu gubaa oo waxaa lagu kaawadeeyaa bihaaka jibaahuhum wejiyaalkooda wa junuubuhum dhinacyadoodii wa duhuuruhum dhabarkaa looga dhadhajinayaa. haadaa kan baa loo leeyahay maa waaye kanastum aad u kaydsateen lianfusikum nafafyaalkiina. waa kaad meel u dhigateen naftiina in laydinku cadaabo. maxaad saka uga bixin weyseen? maxaad dhammaantii isaga bixin weyseen? maxaad jidka alle ugu dhiibi weyseen? maxaa armaajooyin ugu shubteen? saa darteed baa la leeyahay haadaa maa kani kii waaye kanastum aad u kaydsateen lianfusikum nafafyaalkiina ee faduuquu dhadhamiya maa kii kuntum aad ahaydeen taknizuuna kuwii kaydsada.
waxaad meel dhigateen kan waayee waa kaasaayo markaa dhadhamiya. inna ciddata ashuhuuri tirada ee bilaha inna ciddata ashuhuuri bilaha tiradooda cinda allaahi ilaahay agtiisa ahaatay 12 shahran waa 12 bilood fii kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa ku dhex sugan yowma maalin khalaqa asamaawaati samaawaadka ilaahay uu abuuray iyo waalarda arlada minhaa 12 bilood waxaa ka mid ah 4 xurumun 4 sharaf leh 4 bil oo xurmo leh oo dagaalka uu xaaraam yahay. daalika kaa addiinu alqayimu diin qayim ahoo toosan waayee falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna bilooyinka dhexdooda anfusakum nafafyaalkiina waqaatilu lmushrikiina mushrikiintana la dagaalama kaafatan idinkoo u wada dhan idinkoo kaafa ah oo wada jira kamaa yuqaatiluunakum say ayaguba idinkula soo dagaalamayaan oo kale kaafatan. waclamuu ogaada ana allaha ilaahay maca almuttaqiina muttaqiinta inuu micigooda yahay. bilooyinka ilaahay agtiisa ahaaday waa 12 bilood oo kitaabka rabbi ku qoran subxaana wa tacaala. inna ciddata ashuhuuri bilooyinka tiradooda cinda allaahi ilaahay agtiisa ahaaday 12 shahran waa 12 bilood oo fii kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa markaa ku sugan janawari februari abriil iyo ma ahee waa muxaram iyo waa muxaram bisha lagu magacaabo iyo safar rabiic labada jamaad rajab shacbaan ramadaan kuwaasaa markaa loola jeedaa. inna ciddata ashuhuuri shuhuurta iyo bilaha tiradooda cinda allaahi ilaahay agtiisa ahaaday 12 shahran waa 12 bilood oo fii kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa ku sugan yowma maalin baa la khalqay ama lagu sugay khalaqa asamaawaati ilaahay samaawaadkuu abuuray iyo waalarda arlada minhaa 4 xurum 4 sharaf leh ayaa ka mid ahoo xurmo leh dagaalkuu xaaraam yahay. bilooyinka ashhur xurumka lagu magacaabo waa 4 waxay ka bilaabataa bisha lagu magacaabo waxay ka bilaabataa bisha dilqacda la yidhaahdo iyo dilxaj iyo muxaram saddexdaa way xiriiraan. midda kalena waa midda lagu magacaabo rajab waa bisha cismaanku ay dhahaan soomaalida qayb ka mid ah waa rajab alladii bayna jamaadaya shacbaan labada jamaad iyo shacbaan bay u dhaxaysaa. 4 bilood waaye sidaa darteed buu rasuulku yidhi zamanka wuxuu ku soo laabtay ka hay-atihi maalintii ilaahay samaawaadkii arlada uu abuuray. sanadkii waa 12 bilood 4 xurmo leh ayaa ka mid ah 3 waa mutawaliyaad oo way xiriiraan waa dilqacd iyo dilxaj iyo muxaram. midna gooni bay u taagan tahay waa rajabulmudar reer mudar baa tacdiimin jiray. alladii bayna jamaadaya shacbaan labada jamaad iyo shacbaan bay u dhaxaysaa saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. marka bilooyinku waa sidaa 4 xurmada lehna waa 3daa xiriirta waa bisha muxaram iyo bisha dilxaj ee la xajiyo inta ka horaysa dilqacda lagu magacaabo ama dilqicda. midda kalena waa rajab saan soo tilmaanay bayna jamaaday wa shacbaan bay u dhaxaysaa labada jamaad iyo shacbaan. jamaadul awal iyo aakhir rajab baa ku xigtaa kadibna shacbaan. 4 bilood waa bilaa xurmada leh yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa waxaa ka mid ah 4 xurum 4 xurmo leh oo sharaf leh. daalika kaa addiinu alqayimu diin qayim ahoo toosan waayee falaa tadlimuu fiihinna bilooyinka xurmada leh dhexdooda ha dulminina anfusakum nafafyaalkiina waa dad kale ha dulminina waa idinkoo nafsadiinii dulmiyey la mid tahay. waqaatilu lmushrikiina mushrikiintana la dagaalama kaafatan idinkoo u wada dhan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan siday kaafa idinkula dagaalamaan oo kale ayaga laftigooda ayagoo wada jiray idinla dagaalamaan. waclamuu ogaada ana allaha ilaahayna maca almuttaqiina muttaqiinta inuu micigooda yahayna la jiro. yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay demiyaan nuura allaahi ilaahay nuurkiisa biafwaahihim afafkoodu ay ku demiyaan. waya'ba allaahu ilaahayna wuu diidayaa oo wuxuu diiday ilaa an yutimma inuu taam yeela nuurahu nuurkiisa maahane walow kariha alkaafiruuna kaafiriintu haba karaahsatuu ha nacaanu ha diidaanabe. huwa ilaahay alladii ilaahii waaye arsala diray rasuulahu
rasuulkiisa bilhudaa hanuun la soo diray iyo wadiini alxaqi diinta xaqa ah liyudhirahu suu uga soo daahiriyo cala diini kullihi diimiha oo dhan dhammaantood dushooda inuu ka daahiriyo diinta islaamka kana muujiya kana kor yeela walow kariha almushrikuuna mushrikiinta haba karaahsatee yaa ayuha aladiina kubii aamanuu ilaahay rumeeyeyow inna kahiiran in badan oo min alaxbaari culimmada yuhuudeed ka mid ah iyo waruhbaani kuwa nasaara la ya'kuluuna waxay cunahayaan amwaala annaasi dadka maalkooday bilbaatil si baatila ku cunayaan wayasuduuna waxay ka jeedinayaan dadkana can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa waaladiina kuwii yaknizuuna meel dhiganayo kaydsanaya addahaba dahabkii waalfidata fidada walaa yunfiquunaha aanana ku nafaqaynaynin fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin aliimin cadaab aliim ahoo xanuun badan yowma maalin yuxmaa la kululaynaya calayha kansigaa dushiisa fii naari jahannama naarta jahannamo oo fatukwaa markaa lagu kaawadaynayo ama lagu gubayo bihaaka jibaahuhum wejiyaalkooda wa junuubuhum dhinacyaalkooda iyo wa duhuuruhum dhabaradoodaba haadaa baa loo leeyahay kani maa waaye kii kanastum aad kaydsateen ood u kaydsateen lianfusikum nafafyaalkiinnii faduuquu baldhadhamiya maa kii kuntum aad ahaydeen taknizuuna kuwii markaa kaydsada inna ciddata ashuhuuri bilooyinka tiradooda cinda allaahi ilaahay agtiisa ahaaday 12 shahran oo bilood waaye oo fii kitaabi illaahi ilaahay kitaabkiisa ku dhex sugan yowma maalin khalaqa asamaawaati samaawaadka ilaahay uu abuuray iyo waalarda arlada minhaa waxaa ka mid ah 12kaa bilood 4 xurum 4 sharaf loo xurmo leh dagaalkuna uu mamnuuc yahay daalika addiin kaasi diin waaye alqayimun ee toosane falaa tadlimuu ha dulminina fiihinna bilooyinka dhexdooda anfusakum nafafyaalkiina waqaatiluu lmushrikiina mushrikiintana la dagaalama kaafatan idinkoo u dhan kamaa yuqaatiluunakum kaafa say idinkula soo dagaalamayaan ayagoo idin dhan oo kale waclamuu ogaada ana allaha ilaahayna maca almuttaqiina muttaqiinta inuu micigooda yahay inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri wabiاllaahi towfiiq wallahu subxaanaه watacaala aclam.